madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxda ururada siyaasadeed ee dhowaan lagaga dhawaaqay Soomaaliland, kuwaas oo qaarkood aanay ka soo xaadirin kulanka. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha ururada siyaasadda. Ma jiro faahfaahin kale oo la sii raaciyay kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxda ururada siyaasadeed ee dalka. Hore waxa u dhacay kulan uu madaxweynuhu la qaatay madaxda ururada qaarkood, iyadoo maantana aanay ururadu u dhammayn kulankan. Waxaa meesha ka baxay damaca ay qabeen ururadu oo maalmihii dambe ay warbaahinta marinayeen fariimo tilmaamaya inay qayb ka noqdaan wadahadalka xukuumadda Soomaaliland iyo mucaaradka u socda. Kulanka maanta dhex maray madaxweynaha iyo ururada siyaasadeed oo aan tafaasiil kale laga bixin ayaa la ogeyn sida uu saameyn doono wadahadallada xukuumadda iyo mucaaradka, iyo sidoo kale aragtida madaxweynaha ee doorashada ururada oo ah arrinta ugu muhiimsan. Waxaa sidoo kale muhiim ah aqbalidda madaxda ururada ee natiijada ka soo baxda wadaxaajoodka xukuumadda iyo mucaaradka oo dib u dhigi kara doorashada ururada. Tusaale ahaan, arrinta ay xukuumaddu ku qancin karto ururada ayaa ah haddii heshiis ay mucaaradka wada gaadhaan inay la socdaan oo ay aqbalaan. Kulankani wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo maalinta beri ah la filayo in kulan dhex maro madaxweynaha Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye oo dhan ah iyo madaxda ugu sarreysa isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland, kaas oo ogolinka hore lagu wado inuu ka qabsoomo madaxtooyada Soomaaliland. Kulanka berri ee mucaaradka iyo xukuumadda ayaa la filayaa in si toos ah looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan arrinta ugu weyn ee la isku hayo oo ah goorta ay dhacayso doorashada ururadu. Suurtagalnimada heshiis dhex mara xukuumadda iyo mucaaradka Soomaaliland wuxuu meesha ka saarayaa hanka ururada siyaasadeed ee ah doorasho iminka loo dareero oo ah doorashada ururada, balse marna la iskuma khilaafsana furista ururada iyo diiwaangelintooda. Mucaaradka Soomaaliland waxay qabaan in doorashada ururadu ay dhacdo wixii ka dambeeya bisha Noofeembar ee sanadkan 2022 oo doorashada madaxtooyadu ku muddaysan tahay, halka xukuumadduna ay rabto inay qabato doorashada ururada iminka kadibna uu madaxweynuhu la tartamo labada xisbi ee soo baxa, sida uu ceeri gaabo ka sheegay madaxweynuhu. Khadar Heybe, Saab TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.